kulanti waxaan wax isla dhamaantii ba khiyaarta hawada naga daawanaysa ku soo dhawaada warka caalamka idinkay imanay telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa magaalada Stockholm qodobada daawadeel warkaan idinku hayna ayaa waxa kamida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan ayaa dhanbaal hambalye ah u diray dhammaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland sanad guurada 15-aad ee kasoo wareegtay maalintii xornimada ay Soomaaliland ka qaadatay dalka boqortooyada Ingiriiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka waddanka Denmark u jooga dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi wasaaradda deegaanka Soomaaliland waxa ay gubtay dhir qoyan oo laga soo buuxiyay jawaano halkaas oo wasaaraddu dhinaca kalena digniin culus ay arrimaha ay ka soo saartay qodobada daawadeel wararka dibadda aan idinku haynana waxa ka mid ah dagaal aad u culus oo ka socda waqooyiga waddanka Suuriya intaasi daawadeyaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona haatana isagii oo fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan ayaa dhanbaal hambalye ah u diray dhammaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel wal oo ay caalamka joogaan muraasibada 15-aad ee kasoo wareegtay markii xornimada ay Soomaaliland ka qaadatay mustacmaradii Ingiriiska warbixin amurta ku saabsan waxay noo soo diyaariyay waa ka wariyay Axmed Saki Daahir Xasan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilaan ayaa shacabka Soomaaliland ay ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibadiisa waxa uu hambalyo u diray sanad guurada 15-aad ee kasoo wareegtay markii jamhuuriyadda Soomaaliland ay heshay gobolnimadeeda sanadkii 1906-kii Juun madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilaan waxa uu shacabka Soomaaliland u soo jeediyay inay ilaashadaan nabadgelyadooda isla markaana ay meel uga soo wada jeestaan sidii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu beesha caalamka ictiraaf uga heli lahaa waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegay in beesha caalamku uu si rasmi ah ula shaqeeyo jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee aanu weli aqoonsan Soomaaliland waa 26-kii Juun waxaanu dabaaldegaynaa shalay kuntu guuradii ka soo wareegtay xorriyadii Soomaaliland oo ahayd 26-kii Juun 1906-kii muddadaa oo aynu xorriyaddeennii aynu qaadanay aynu ka joogno waxaan dadka reer Soomaaliland meel ay joogaan ba u dirayaa hambalyo aad iyo aad u ballaaran ayaan u dirayaa dadka Soomaaliland in badan bay ku taabayeen oo soo dagaalameen oo soo halgamaan inay xorriyadooda helaan maantana waxaanu dunida waynu ka tirsannahay inkastaynaan ictiraaf buuxa haysan haddana caalamku wuu nala shaqeeyaa waxbuu inala qabtaa meel wanaagsanna waynu maraynaa dad waxaynu ku xidhan tahay innaga iyo dadnimadeenna iyo wadajirkeenna inaynu dunida u muujinno marba halka aynu marayno inaynu ku xoogaysanno oo qarannimadeenna aynu ku faano waajib inagu tahay sidaa daraaddeed waxaan hambalyo mar labaad ballaaran u dirayaa dadweynaha reer Soomaaliland meel ay joogaanba munaasabadan 26-ka Juun ilaahay waxaan ka baryayaa inuu bashbashiyo barwaaqo inagu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa ilaahay waxaan ka baryayaa inuu istiqlaalkii iyo aqoonsigii aynu dunida ka rabnay si dhaqsaa aynu helo insha allahu tacaala muddo ku siman 15-sannadood ayaa kasoo wareegtay markii jamhuuriyadda Soomaaliland ay heshay gobolnimadeeda sanadkii 1906-kii Juun taasoo ku beegan maalinta berri Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdullaahi Cali Suudi telefishinka qaranka Soomaaliland xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa
جيست كلانا مدحوينا جمهورية الصومال لان أي قصر جم مدحتو يد الصومال لان كقابل أي سفير كوادن كدين ما قطشوا قدر الكصومال لان يا الصوماليا إف ديجوسيا هم قال ذن نيروبي إحرن توادن ككينيا وربحنا مرتكو سافسون وحمر كلينو سودياري وكوري أحمد سكي كلان كانوا مدحوينا جمهورية الصومال لان مدن أحمد محمد محمود سلاني وحفيز كيس كلية شيء سفير كادل كدين ما قابل سواد مدى الصومال لان يا الصوماليا إف ديجوسيا هم قال ذن نيروبي وادن ككينيا أي وجددي سوهان سقطينو مدحونا جمهورية الصومال لنسي سقطين يا سفير كاسي كدي مركي أي دولة دين ماغ أي بدشين مدحونا جمهورية الصومال لن أي سفير كاسي وغم هاد علي سدي فعل دولة سوشغي الصومال لان وحنوسو جدي إن مركز أو دولة دي سدي مغاي بدشو وكل شغي الصومال لن سدي بيش عالم كاي قوسي عالم يوغهل الهايد إسلام أركان أوغادا دعين لان سويالك تاريخ دي سومال لان مادام مدردار و سومال لان لشغين يين ماركي شركاس دما دي وحاسي ودا شير ورباين تولها دي وسيرك وزارة داريمها دي بدا إي سومال لان إي سفير كاسي وحان هذا الككوري وزيرك أريمها دي بدا إي سومال لان مدان محمد بيح يونيسي سفير كينا دونا لشغي وحتروي بو سومال لادو قيسي ما انتو معنى تقود بيسي والا بدلي هذه أذبان وهم هذن قلنا واحد ولد يسوي سوى نوقفتين هذه أذبان وحصلت لنا وعنكحنا هين ونجتك إياه سومن لأن مركو حقتك وصدنا وشيء ومسيري دونا قديتنا ملك سو قرسي دونا والله بعض هنوم هذن قيانا كهذا يفك شعب غير سومن لأن يدتك دي مدة دبا هوش علوس ونكن وزير سفير كنوقفتي أمباسطور غريد أندرسون أيام مدحوينها يا شعب كسومالي لانبا وقوهن بلي بيشا براكي سنين ربادان اللوغو جيرتو بانكي وقوه رييي We just had a very, very nice conversation with His Excellency the President. But first of all, let me wish all the people of Somaliland a good Ramadan. I know it's a time of reflection, it's a time of peace, where you are spending time together with your families. I would like to thank His Excellency, the Minister of Foreign Affairs, for the excellent cooperation we have had over the 5 years that I've been here. سفير كان وحاجة مادعلي وذشقين تي بحذية ودحي سي دولة الصومال الآن يولي بمدحون هذا وحنوجا مادعلي مدحونها شمريد الصومال وذشقين تي فعل ذي ودحي سي غريت أندرسون وحكروا الشقين وأذ وفر سي هاي إن ما توسيس قطية مدحونها الصومال الآن يولي بشعب كيسا وزارة شقدي أرمها برشاد الصومال الآن وحاي شاعك قادة إن مالن تصبت إذا أي شقال وينها الصومال الآن أي شقوين كودي فسح كيهين مناسبة دشان يكون تناد إكسو وريكتي مالن تي حرن مدى أي صومال الآن كقادة تيدالك بغرطوية دا إنجريسكا وربحنا مرتاكو سابسان نوحينو سودياري وكوري سليبان هايبي ورصحافة كسو بحايا حفيسكا وزيرك وزارة شقدي أرمها برشاد الصومال الآن وصو قري حفيسكا warrakee TV ga qaranka Soomaaliland ayaa waxa lagu wargelinayaa dhammaan shaqaalaha jamhuuriyadda Soomaaliya inay fasax noqon doonaan maalinta Sabtida maadaama maalinta Jimcaha ay ku beegantay 26ka Juun oo maalinta jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka qaadatay xurriyadeeda mustaqmaradii Ingiriiska sida darteed sida uu tilmaamay xeerka shaqaalaha rayidka ee xeer lambar 2004 ee qodobkiisa 17aad kaas oo sheegaya hadii mid ama dhowr fasax garana isku beegmaan shaqaaluhu wuxuu xaq u leeyahay fasax maameed oo xaq u lahaa maalmaha ku xiga siyaasadda waxa shaqaalaha iyo loo shaqeeyaa la socodsinaya maadaama sanadka 26ka Juunaha ku beegatay maalinta Jimcaha waxay fasax noqon doonaan maalinta Sabtida oo taariikhdu ay tahay 12ka bisha 6aad 2015 geesta kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland waxa uu hambalyeeyay boogaadin uu diraya shaqaalaha weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana Ilaahay uga barayaa إن أي عفمات غب يولي برواقه وقران حسكنا حسكيسا دينا عكلا قدوميا هيدا شغالها دولة بروفسير محمد محلا بغره أي أسنا وحا ورصحافة وصوصارة يكور قلي يدا مانبا مسؤولين تاوزارة أي هيداها دولة إن شغالها دولة أي فسح أي كينا شغالة ماندا سبت دا أي تاريخوا أي تاي دوبي لواتك بشا لحاد ما دامو لح لواتك بشا تون لباكون يشاي طبان أي كوبيغة تاي مانيتش معا استمرك أنا أي تاي مانيتي أنا حرمي مدك غاضن ناي إنجريس كلي على تكي تون وعانا شغالها دولدو أي فسح أي كان نقود دونا دوبات كان مالمها تشمعها إيا سبت دا إيضو شغال دوب لوغو صو نقود دونا مانيتي حد بشوا أي تاي ستي لواتك بشا اللي حد وعاكلي أول كان
gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladdu uu hambalyaha uga diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marwadiisa, madaxweynaha ugu xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marwadiisa, iyo dhammaanba shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, shaqaalaha dawladda, xaasaskooda iyo caruurtooda. Munaasabadda maalinta aynu xornimada kala soo noqonay Ingiriiska, waxaan u rajeeyey inay ku gaaraan sanadka sanadkiisa bashbash iyo baraare nabadgelyo haddii eedbeydmo. maanta waxaan jeclahay inaan halkan uga sheego shaqaalaha dowladda dhammaan iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliland munaasabadii 20 June oo ahaa maalintii xornimada qaadanay kuna jira national holidayska inay ku dhacday maalin sabtiya marka maalinta jimcaha markaa sabtidaan u raray sabtidaa fasax la yahay markaa maalintii jimcaha sabtidan ugu bedelay oo jimcaha caadi bay fasax u yahay sabtida ayaa fasax la yahay xataa shaqada lasoo galaya waa munaasabad weyn waa tiix xornimada la qaatay ee ugu horreysay waa maalintii calanka la saaray ugu horreysay Soomaaliland calan Soomaaliyeedba markii la saaray weeye markaa Soomaaliland keenay la saaray weeye waa maalintii halkaa uu kala haa timi cadde sareeyo munuqsaamo halkaa kala kaana siibka nasaar kulaha waa maalin weyn markaa waxaan jecelahay inaan dhammaan shaqaalaha dowladda iyo u hambalyeeyo wakiilka gudoomiyaha waa inaan u hambalyeeyo meel kasta ay joogaan iyaga xaasaskooga hanaan idhaaha sanadkan sanadkiisa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ilaahay inuu gaadhsiiyo. Wasaaradda deegaanka ayaa maanta dabqabad siisay dhir qoyan oo laga soo buuxiyey jawaano, halkaasoo wasaaraddu dhinaca kalena digniino culus ay ka soo saartay xaalufinta ba'an ee lagu hayo dhirta Soomaaliland. Warbixina murta ku saabsanina waxay u dhacday sidan. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheel ayaa gacanta ku dhigtay isla markaana maxkamad la tiigsatay dadka ganacsanayay qolof laga diiray jirridda dhirta ay ka baxaan fooxa madiga iyo geed quwaaxu ee gobolka Sanaa ka baxa. Waxaana ay maanta meel fagaara mas-uuliyiinta wasaaraddani ku gubeen qolofta laga soo jafay dhirtaasi ee loo soo ekeysiiyey fooxa taasoo loo iibin lahaa foox ahaan. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheel, taliska booliska ee gobolka, iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheel ayaa si wada jira baaq ugu diray bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaan badalka ee loo soo iibgeynayay qoloftaasi fooxa loo ekeysiiyey. maamulaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheel, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, ayaa isagu si gaara fariin ugu diray ganacsatada xabkaha iyo faleemka ka ganacsata ee Soomaaliland inaynu ku baabino ama ku gubno qolof laga soo jafay dhirta ay ka baxdo fooxa iyo maydiga iyo geed quwax. Halkan aan ku qabanay wixii la soo qishay laga soo dhigayay fooxa loo soo ekeysiiyey dabadna maxkamadda la geeyay. maxkamaddu waxay xukuntay gudoomiye in la baabiyo oo la gubo wixii aan anfac lahayn ee qofkii soo jafayna anfac u lahayn iyo dadkii soo jafay qarankana aan anfac u lahayn. waxaanay keentay inay dhirtii imika soo kabato sidaan wararka ku hayno diirkeeda ku soo noqdo wixii hore ee la wadayay la diirayna ay joogsadaan. go'aannadaanu ka soo saarayna waxaa ugu muhiimsan arinta in gaarigii fuux sida ama beeyo sida ee ka yimaada gobolka Sanaag ama ka yimaada guban ee gobolka Togdheel imanaya in xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga gobolka Togdheel la keeno halkaa lagu baaro wixii ku jira ee qashinaha laga helana laga rogo si oo loo ururiyo sida kaasoo kale maanta oo kale loo gubo dadka ganacsatada ee ka ganacsada xabkaha iyo faleenka. waxaan uga digaynaa ka gobol ahaan ka wasaarad ahaan in ay dhirta lasoo jafay ama asalka dhir lasoo diiray inay ganacsi ka dayaan in ay dib u soo qaadaan inay dhulkooda u tudhaan. waxaan u soo jeedinaa dadkaas inay dhulkooda u tudhaan. waxaanu leenahay gobolka Sanaag dee sidaanu culayska u saaray idinkuna culays noola saara waxay ciidanka biliiska ee gobolka Togdheel ku amran yihiin inay kontarool oo dhan aan ku ballaminay inay wixii ay arkaan ee xagga ka imanay inay qabtaan hadday dhuxur sidaan iyo hadday sidaan geeda iyo hadday kuwan iyo wixii ka daranba ay sameynayaan nimaad guurinaya dhirta amar waxay ku qabaan inay qabtaan in wasaaradda la soo xidhiina ay keenaan haweeyna hawshanu waa dhirtii ay ka soo go'ayeen meydigeen iyo xabagteen iyo wax walba iyo geed quwaxeen oo lasoo diiray oo la baabiyey wey tanay qabteen maanta waxay u tahay ammaan hawsha lagu qaldayay dadka foojariga ee lubaanka foojariga laga sameynayay ee wasaaraddu qabatay aad iyo aad iyo aad baanu soo dhaweynayna. waxaana weeyaan ka gobol ahaan waxaan dhammaan diyaaruna inuu howlaha aanu gacanid ka siino wax weynayd kala qabanno. waa markii ugu horreysay ee foojari laga sameeyo fooxa lagu qabto xarunta gobolka Togdheel. Mustafa Cismaan, magaalo telefishinka qaranka Soomaaliland, Burco.
وزير كحجان كوزارة دور فافين تدقن كي وقع يقال إنت سومالي لان واحد دنبال تعسية ودرت إيه الذي قرابة دي سيدوك لقران كجمهورية دا سومالي لان إيه وكبحي الله ونحرسته وزير كي هوري إيه وزارة دا الشقدية أرمها بلشة دا سومالي لان وربحنا مرتاكو سابسانينا وحود عضي سيدان وزير كحجان كوزارة دور فافين تدقن كي وقع يقال إنت سومالي لان مروا شكري حر إسماعيل يا دنبال تعسية ودرت الله ونحرسته وزير که هرای وزارت دشقدی آرمه برشد سومالیلان مرحوم محمود احمد بر رجارت آمانتی شلوغ گریم مگر دبور مال کاسی و اسکران لغو سمت مرحوم که وزیر که هنگ وزارت دور فافین تدقق کی و عجینت سومالیلان مرور شور حری اسماعیل وحی مرحوم که کوتل مانتین و هر رج عداسی است و کب حیقان ک سومالیلان استمر کان ک سوش غیه این نبضاین تی دبلس کدال ک چمورد سومالیلان این نادیله و این نیله راجعون هنگا که حد لایا مجع وزارة دور فافين تا دقن كي يوعي جرين تا شقاله هذا جودهان ملك استوي شوغان وحن هلكن تعسي وقد ريا قويسكي قرابتي هي أهلدي حاسكي عرورتي وكبحي الله أن حرسته مرحون محمود أحمد برجراد أو أها وسيركي هراء وزارة الشقادة هي أرمها بالشدة الله أن حرسته مرحون كجراد وحوها رجع عدد السياسات ورئيس سومال لانو دشي أو كانوا وين مغلق ساقاتي دمان خرمركي ذلك اللي قسميه قارهان نبضينتي إسكسودوينتي بلشدة إياه دب أو عصدي قرن مدى رئيس سومال لان مرحون كوحا وحب شرف كاها قلها جورتي ده السومال لان مركي دمنا waxa uu ku biiray golaha xukuumadda Soomaaliland markii looga maarmi waayay hawlaha qaranka inuu dhinaca maamulka iyo maxaa ku dhayay siyaasadda reer Soomaaliland horumarinteeda inuu kaalin ka qaato wasiir guuxeenka wasaaradda waraafinta dhaqanka iyo xigrada Soomaaliland Maroo Shugri Xariir Ismaaciil waxa kale way xustay in muddo laba sanadooda way la shaqeynaysaa marxuunka way ka wada shaqeynay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in ay ku aragtay sifo wadanimo odaynimo wadatashi iyo dadaal dalkiisa dadkiisa uu galayay waxaana marxuunka ay Ilaahay uga bariday inuu naxariis jana uu ka waraabiyo ehelkii qaraabadii iyo qaranka Soomaaliland uu ka baxayna uu samiriyay iman saadiq uga siiyo waxaan leeyahay Ilaahay samiriyay iman hay naga siiyo ehelkii uu ka tagay oo ugu horeeyaan xaaskiisa iyo caruurtiisina Ilaahay samiriyay iman ha ka siiyo dhinaca kale maamulka shirkadda dhismaha Barre Construction ayaa deeq lacageed soo gaarsiiyay haweenay dhawaan ku dhashay saddex caruur mataana cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa warbixina murta ku saabsanina waxa u dhacday sidan maamulka shirkadda dhismaha ee Barre Construction Company oo ka mid ah shirkadaha ka jira magaalada Hargeysa ee dhinaca dhismaha ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiiyeen hooyo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliland oo iyadu saddex caruur oo mataana ah ku mushay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa deeqdaasi lacagta ayay ugu tala galeen in ay hooyadaasi ku kabto dhaqaalaheeda maadaama ay tahay hooyo saddex mataana ah ku mushay isbitaalkaasi Hargeysa isla markaasna u baahan gacan taageero hooyo Nimco oo iyadu ah hooyada saddexaasi caruur ee mataanaha ah u mushay ayaa geesteeda waxa ay ka mahadcelisay deeqdaasi ay u fidiyeen Barre Construction Company maamulkeedu iyadoo oo sheegtay inay wax weyn ka tari doonaan baahideeda maamulka shirkadaasi ayaa geesta kale dadweynaha reer Soomaaliland ugu baaqay inay gacan taageero ka geystaan hooyadaasi oo u baahan bay raadeen in gacan caawimo la siiyo wararka kale aan idin ka hayno gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland waxa ka mid ah kulan ballaaran oo baaq loogu diray hay'adaha caalamiga iyo kuwa dawliga ah ganacsatada iyo wiilow qurbajoog ka soo jeeda gobolka Sool oo gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Sool mudan Yasiin Maxamed Shide ayaa loo qabtay xarunta maamulka gobolka Sool waxana kulankaasi ka soo qayb galay maayirka degmada Laascaanood taliyaha qaybta biliska sidoo kale wasaaradda dawladda gudoomiyey ku xigeenka gobolka Sool oo dhamaantood baaq ugu diray hay'adaha caalamiga iyo wiilowba kuwa daniga ay ka hawlgala gudaha magaalada Laascaanay gacan ka geystaan qaxuntii ka soo qaxay dagaalada ka socda dalkaasi Yemen wareen waxa ka hadlay maayirka degmada Laascaanay iyo taliyaha qaybta biliska barisab ku xigeenka iyo wiilow istiyo wasaaradda dib u dejinta gobolka Sool hurle ninkeen Yemen buu ku dhintay cid lama socoto wadna haysaa yaana gabadha dhibaatada ka muuqato sida la sheegayna 160 dad gaaray reer Laascaanood ayaa hadda jooga dawladda ka codsanayna inay arrinta eegto
dadka reer Soomaaliland soo qaxay ee reer Sool ama degmada Laascaanooda waxaan kaloo hay'adaha caalamiga u sheegaynaa nabadgelyada gobolku way fiican tahay barakacayaasha dadka soo qaxay siday u caawin lahaayeen inay yana falwada qabtaan waxaan leeyahay ganacsatada waxgaradka qurba joogta iyo cid alla ciddii bisha Ramadaan hay-adaha caalamiga ah sanduuqa kaalmada ee dowladda Soomaaliland waxaan codsanaynaa maadaama uu jiro amni aada u ballaaran iyo nabadgelyo ay ku naaloonayaan horumar badanna uu gobolku ka socdo allah ka abaal mariyo barasaabka gobolka dadaal badanna uu muujiyey waxaan codsanayaa in nimankaa bishaasoon ayna nagu dhex gaajoon dadka qaxootiga ah si aanu ilaahay qiyaamaha noolu xisaabtajeynaynaa sidii horeba looga bartay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland inay si degdeg dadka wax ula soo gaadho waxaan rajaynaynaa in ganacsatada gobolku ay maxaa la yidhaahdaa afurka iyo bisha barakaysanaa Ramadaan dee ajarka raadiyaan culimadu sidoo kale inay masaajidada ka akhriyaan sidii la isugu naxariisan lahaa isuduwaha wasaaradda dibadejinta baaq waxaan hortooda ugu dirayaa ugu horeyn wasaaradda dibadejinta dadkan halkan ku tabaalaysan sida guddoomiyaasha 160 qoys inay derbiyada jiifaan inaan markaan wareysano ilmadu soo dhaafayso in agoomihii qaarna aabahooda dilay qaarna hooyadooda dilay oo midna agoon wato midna rajo wato qaar dad dhaawac oo lagogo-an wato qaar markaad wareysatid maxaan kuu sheegayay ama hadli kari maayaan gaabti baahi darteed ama dhibtii soo martay iyo qixii ku soo dhacay bayan hadli karayn dadkaa run ahaantii hadday jirto dad bila aadan in loo gargaaro gabagabadii kulankaasi baaqa loogu diray hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga iyo weliba xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ba oo waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool mudane Yaasiin Maxamed Shide oo sheegay in qurbijoog iyo ganacsatada iyo weliba hay-adaha caalamiga ah kuwa dowliga ahba looga baahan yahay inay gacan ka geystaan dadka qaxoontiga ah ee ka soo qaxay dagaalka ka socda dalkaasi Yemen waxaa jirta dadka ka soo noqonaya Yemen qaxootiyada ah sida ay hay-adahan soo saareen caalamiga ahi 120 waxay u dhasheen Sool gobolka Sool la yidhaahday u dhasheen annagu ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaan markaan iskaashanay ee aanu magaalada galay qoraalkii ay soo saareen qolada hay-aduhu waanu xaqiijinay waxaa hata iminka joogaa ilaa 160 qoys oo ka soo noqday Yemen dadka ka soo noqdaya oo dad aada iyo aada u tabaalaysana baahi badanna xaqiiqatan ka muuqato sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay maanta inaan u yeedhno saxaafadda ogeysiino dowladda dadka muxsiniinta ah ee gobolka u dhashay cid kasta oo danaynaysa in dad aada iyo aada iyo aada u dhibaataysan oo darxumo badanay ka muuqato oo baahi badanay ka muuqato oo qaxootiya ay joogaan gobolkii culaysna ku hayaan barasaabka gobolka Saraarna waxa uu kulamay la yeeshay isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda kulankaas uu ujeedadiisu ahayd sidii dardar loo gelin lahaa hawlaha ay markaa mas'uulka ay ka yihiin warbixina marta ku saabsan waxaanu soo diyaariyay waa kan wareeyay jaamacad Boodcade kulankan uu barasaabka gobolka Saraar maanta la yeeshay isuduwayaasha iyo mas'uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda ee ka hawlgala xarunta gobolka Saraar ee magaalada Ciinaba ayaa waxa uu qayb ka ahaa kulamada Khamiislaha ee barasaabka gobolku ku xog wareysto isuduwayaasha iyo mas'uuliyiinta laamaha dowladda ee ka hawlgala gobolka Saraar kulankan ayaa maanta waxaa si weyn uga soo xaadiray mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo hogaaminaya isuduwaha wasaaraddaas isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka mas'uuliyiinta waaxda cashuuraha biriga taliska qaybta booliska gobolka iyo xubno kale oo door ah kulankan ayaa waxaa si weyn diiradda loogu saaray sidii tallaabo cad looga qaadi lahaa dadka dhibaatada ku haya deegaanka isla markaasina gubaya dhirta qoyan mas-uuliyiinta iyo isuduwayaasha waxyaha kala duwan ee munaasabadanka ale ayaa dhammaantoodba soo dhaweeyey kulamada joogtada ee noocan oo kale ah ee guddoomiyaha gobolku la yeeshay toddobaadkiiba hal mar isuduwayaasha kala duwan ee gobolka Saraar ayaa shirkan oo Khamiisaha walba dhici jiray ayuu saakana laga soo kordhiyay in la isugu yimaado oo warbixinta uu uga dhageysto barasaabka isuduwayaasha una ka dhageysto si fiican bay nin waliba warbixintiisii wixii ka soo qaybgalay ugu jawaabeen una ku hawlgelayaa oday habeen iyo maalin marka caasimada la tago waxa weeyaan maxaad u haysaan iyo maxaad gobolka u haysaan baa la leeyahay wax kaloo la leeyahay laga hadlaya ma jirto haddaan nahay wasaaradda deegaanka waxaan baa ku dirayaa wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda aan ka tirsanahay gobolkan inuu yahay gobol ballaaran gobol xoolaad ku jiraan oo aad iyo aad u ballaaran yahay waxaan uga baahanahay
xanuuga baahno kale gaadiidkii dhammaan kamay soo wada qayb gelin laakiin waa la badan yahay yaa intii ka soo qayb gashayna warbixinteedii way dhiibeen waxay u qabsoomay iyo waxay aan u qabsoominba isguduwaasha gobolka joogaan isguduwaa keliya aan toos looga celin horta waxa weeye isguduwaa deegaanka insha allah isguduwaasha kale waxaan garjeynaya in iyaguna sidaas oo kale ahadas yar nala soo xidhiidhaan oo waxay u baahan yihiin inay ka awood badan aanu ka caawino oo waliba ah halbowlayaasha sida wasaaradda biyaha gobolkan saraaho wasaaradda biyaha waxba kama shaqayso ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka saraar cali maxamed faarax waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay shaqada ay mas-uuliyiinta wasaaraduhu ka hayaan gobolka iyo sidii mas-uul kastaaba uu xili isaga saari lahaa gudashada waajibaadkiisa shaqo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin shirkii waa inoo gebagabo si fiican baan mas-uuliyiinta uga hadleen waxaan isugu imanaynaa waxa weeyaan maxaynu yaallaa iyo maxay noo qabsoomay maxaa nabadgelyadii halkay maraysaa dhaqaalihii halku marayaa deegaankii halku marayaa waxaan soo qaadnay maanta hadallo badan baynu soo qaadnay oo fiican runtiina waa ilaahay wa inoo hirgelinayaa oo wa inoo hirgelin doontaa sida loo sheegay wasaaradaha qaarkood waa sahlan waa sahlanba gori soo toosma karta laakiin waxa loo baahan anagu toosino annaga inaan toosno miiska ku raacno loo baahay waxaan meesha u joogna waa government sheeg karayn government inaan waxa weeye muxuu ahaa dowladda muxuu aha dhexe inaan had iyo jeel haysa cidii shaqayso wanaa war u shaqayso waa kaskahay meesha ciddii shaq imika wax la qaar ti garacsug meeda meel alla meel in joogto la garan maayo alla meel saariya cidi lama garanayo kii biyoosa usheeshay wey meel mareeg la garan maayo waajibaadka laga saaray waxa weye ninkaasi uu gudan waayey shaqadiisi imika qaar sii qaada qoraaladiis hawlihii oo si wanaagsan inoo wanaagsan saldhigeedii oo golowgeedii iyo waxqabadkeedii baa inoo qabsoomay insha allahu dugbillahi kari meel wanaagsan baynu maraynaa meel wanaagsan baynu maraynaa soo la duceeya kulamadan ayaa ah kuwo joogta ah toddobaadkiiba hal mar uu barasaabka gobolka saraar la yeesho isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee ka shaqeeya xarunta gobolka saraar ee magaalada caynaba jaamac booda cadde telefishinka qaranka jamhuuriyadda somaaliland magaalada caynaba ee xarunta gobolka saraar wararka kale inaga soo gaaray saxafiinta telefishinka qaranka ee ku sugan magaalada berbere ee xarunta gobolka saaxilna waxaa ka mid ah munaasabad ballaadhan oo lagu xusay maalinta badmareennada adduunka iyo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay jaamacadda culumta badda ee magaalada berbera waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha somalilan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba hay-adaha la shaqeeya ciidanka ilaalada xeebaha somalilan munaasabadan oo ka dhacday jaamacadda culumta badda ee magaalada berbera ayaa ugu horeyn hadal uu halkaasi kasoo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda culumta badda ee magaalada berbera kabtan cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka waramay jaamacadda culumta badda ee berbera iyo weliba ardayda kala duwan ee wax ka barata ardada oo uu tilmaamay inay qaarkood ay jaamacaddaasi ay ka qalinjibiyeen islamarkaana ay waqtigan dalka dibaddiisa ugu maqan yihiin sidii ay usoo dhammaystiri lahaayeen aqoonta ay ka barteen jaamacaddaasi islamarkaana ay saaran yihiin maraakiib kala duwan oo iyagu u kala goosha badaha caalamka waxa uu sheegay in ay ardayda jaamacaddaasi wax ka barataayi ay xidhiir la leedahay jaamacadaha adduunka ee qaabilsan dhinaca badaha isagoo ardaydana ku dhiirigeliyay inay halkaasi kasii wadaan aqoonta ay ka bartaan jaamacaddaasi ee barashada dhinaca arrimaha badda iyo maraakiibta afar arda habloon ayaa iyaguna ku jira afarda habloon waxaan hay-adahan waaweyn ayaan u qornay inay baraatika la qaataan maraakiibta xaggooda runtii iyagana waxaan rajaynaynaa in waxbarasho wixii dibadda u helamayo wixii kalena ay degad degada aan maareyha ka codsanno maareyhana insha allah waan isku afgaranay looma diidaa waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada inaad tihiin siimaanada cusub ama badweynada cusub ee soo socda waxa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee berber cabdishakuur maxamuud xasan ciddin oo isaguna si weyn u hambaliyeeyey ciidanka ilaalada xeebaha somalilan iyo weliba ardada wax ka barata jaamacadda culumta badda ee magaalada berbera kuna hambaliyeyey munaasabadda maalinta badmareennada adduunka ee lagu xusay magaalada berbera waxaa kaloo aan uga dabaaldegaynaa inaan leenahay jaamacad badeed oo ay maanta midaheedu goranayno oy maanta somalilan ay soo saarto dad daayar oo dhalin yar oo maanta diyaar u ah inay kaxeeyaan maraakiibta noocyooda kala duwan eenaad iyo aad jaamacadda baddan ugu hambalaynaynaa uga farxada la dabaaldegayna waxaan jeclahay uga faa'iidaysta jaaniskeena caawa dhalinyarta ka soo baxdaa dugsiyada sare inay jaamacadda badda waa xirfad ku yar
dalkeena wada camal badan oo dalkeena yaalla iyo adduunkaba yaalla. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland oo gabagabadii isagu halkaasi ka hadlay Maxamed Xuseen Faarax Xiirana ayaa waxa uu si weyn u hambalyeeyay ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland, waxaana uu sidoo kale ka warramay horumarka ay gaareen ciidanka ilaalada xeebaha ee dalku. Haboon la'aanta baddu oo waxa caawa yaraanteena ugu waan baddu waxaa garanaya maanta anigoo lahayn baa garanaya inaguna garanayno si aan u shaqeyso, laakiin jaamacadda dhismeed wuxuu keenay in la barto dhalinyaradu ay galaan aqoonta la ballaariyo dadkii bilaabayna waxaan leeyahay kheyr allaha siiyo, waayo nin bal haysta oo gaajoonaya waa dhibaato. Aan u shalay xabsi waa ka egin haddana aaboonga badka kubadda aan jiray isku ma faahin maayo, laakiin waxaan leeyahay anagu maanta kaciyo badahaan waan xusnay badda tababar 4-10 dhasuxiyad aa jirti waan dhamaystiray abikan baan ablaha jur baa xubno ka socda hay-adda UCOB Nastar oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyay ayaa ballan qaaday inay la shaqeynayaan ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland iyo weliba jaamacadda culumta badda ee Barbaraysa markaan ay ku deeqi doonaan qalab u sahlaya dhinaca arrimaha badda oo ay ka mid yihiin doon iyo weliba qalab kale oo iyaguna la xidhiidha dhinaca badmareennada. Geesta kalena gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Barbara ayaa maanta magacaabay garabka dhalinyarada ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Barbara. Munaasabad ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Barbara ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ururada kala duwan ee la shaqeeya dowladda hoose iyo weliba hay-adaha iyagu la shaqeeya, waxaana gudoomiyaha golaha deegaanka Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo isagu halkaasi ka hadlay uu magacaabay gudiyeyagu ka shaqeyn doonaa xaafadahaasi oo dhinaca dhalinyarada ah. Maanta garabkan aynu ku dhawaaqayno ee ka mid a guddiga dhalinyarada afarta xaafadood ee degmada Barbara, ujeeddada iyo himilada laga leeyahay waxa weeyaan waa waxaynu wadaymka muddo badan soo wadnay, kow inay santarku shaqeeyo, community santarku santarka xaafaddu leedahay inuu shaqeeyo oo noqdo mid u shaqeeyo bulshada degan xaafadda. Marka waa in dhalinyartu iyadaa dhalinyarta xaal ogweyn, haweenkuna iyagaa haweenka xaalowga. Gudoomiyaha xaafadda iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo xafiisyada dhammaan waxaa la doonayaa inay shaqeeyaan oo ay bulshada u qabtaan adeegii ay ka doonayeen dowladda hoose inay ka helaan. Waa inay noqdaan bridge-kii sida fiican u soo gaarsiinayay ee ka turjumaya duruufta taalla. Waa inuu ku dadaalno isweydiino maadaama dowladda hoose hantida taala ay dadweynuhu leeyihiin oo dadka degmada degan ay leeyihiin hantida, in hantidu si toosa ugu noqoto bulshadii ayaynu doonaynaa. Gudoomiyaha golaha deegaanka Barbara ka hor waxa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose Jimcaale Cabdilaahi Cawki oo isaguna si weyn u soo dhaweeyey dhalinyaradaasi ka shaqeynaysa xaafadahaasi ee ay magacaabeen. Gudaha ugu duwaniye waxaa halkan fadhiya garabyada dhalinyarada xaafadaha halkaa waxaa fadhida xaafadda Baarle dhalinyaradeedii, halkaa waxaa fadhida xaafadda Barwaaqo dhalinyaradeedii, halkaa waxaa fadhida xaafadda Wadaje dhalinyaradeedii, halkaa midigtana waxaa fadhida xaafadda Buraashe dhalinyaradeedii. Siyaasadda golaha deegaanka ee aad mataqaan ku hayso tan iyo intii nagi doonteen waxa aad gudiyada xaafadaha xubno iyaguna ku hadlayay ururadii ka soo qayb galay kulankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay dowladda hoose ee Barbara ay marba mar ka dambeysay horumar ballaaran ku tallaabsanayso islamarkaana ay la shaqeynayso xaafadaha kala duwan ee magaalada Barbara, iyago dhankooda ballan qaaday in ay howlaha ay dowladda hoose waddo ay gacan ka siin doonaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Barbara. Sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Gabile ayaa dabqabad siisay raashin waqtigoodu dhacay oo laga soo ururiyay badeecadaha iyo dukaanada kala duwan ee ku yaalla magaalada Gabile ee xarunta gobolka Gabile. Warbixin murta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
waaxda dawladda hoose ee arrimaha bulshada gaar ahaan waaxda fayadhowrka ee dawladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta soo bandhigtay agab kala duwan oo waqtigoodu dhacay, taasi oo ay maanta ku gubeen meel ay dawladda hoose ee degmada Gabiley ugu talagaleen in lagu gubo alaabaha waqtigoodu dhacay. Waxaana halkaasi uu Gureynba hadalla kooban ka jeediyey xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abokor, Maryan Xadi Axmed iyo Xasan Maxamuud oo ka mid ah guddida arrimaha bulshada, taasi oo dhammaantoodba si isku mid ah uga hadlay arrimaha la xidhiidha deegaanka iyo nadaafadda kala duwan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhammaan expirka yaalla magaalada looguna gubi lahaa gudka aan ugu talagalnay wixii daawaa wixii kale eelaabaha dhammaan raashin ahaa ama sharaab ahaa iyagoo gaarba u yaallaan gaarba iyagana loo gubi doonaa. Wixii sharaabi hadduu guban waayo caagaduba gubanayaan biyuhuna way daadanayaan. Wixii kalena waxaan u joogaynaa ilaa inta ay alaabtaasi ka basbeedayso ay dambas noqonayso inaan nagaa ku ilaalino aynu ku gubno. Dadka farmasiyada ku haysta magaalada Gabiley, dadka bakhaarada ku haysta, waxaan leenahay ummaddeenna caafimaadkeeda aan ilaalino, yaan laga iibin alaabta dhacday iyo waxyaabaha expirka meel gaara iska dhiga. Soo ogeysiiye waaxda arrimaha bulshada dawladda hoose si aan u soo qaadno annaguna aanu halkaa u keenno oonu ugu gubno alaabtaasi expirka dhacday. Meheradaha xabad baanu mari doonaa haddii la haydhaa, waanan ka soo ururin doonaa wixii expira ninka lagu arko isagoo shelfiskiisa ama qaayimkiisa uu saaran yahay alaab dheydkeedu dhacay ama ummadka iibinaya. Ganaax baanu dhabar kaga jibin doonaa hal dhowtoole dadweynuhu inay wax nala qabtaan. Nadaafadda innagaa ku nool iyadoo inaguma noola. Maxuu ka yidhi rasuulku nadaafadda annadaafatu nisfadiin buu yidhi rasuulka calinkaas. Waanu ka soo qab qabanay magaalada mar walba alaabtaas dad dambe lagu qabto qofkii dambe lagu qabto waxaanu ku ganaaxi doonaa ganaax culus. In badan baanu uga dignay dadka inay ka qaadaan maxay haydee bahalkan ay meesa ku haynayeen oo dul dhigeen ay kartoon dul dhigeen kartoonada ka qaadaan amarkana sidaha u fuliyey kartoomadeena saaray iyaguna alaab kale inaan u fulino ay naga dalbadeen. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV ga Qaranka, Gabiley. Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Haatana daawadeel ku soo dhawaada qaybo ka mid ah wararkii dibadda. Dagaalo aad u xoog badan ayaa xoogaga IS Islamic State ay mar kale ku qaadeen magaalada Kobane oo ku taalla waqooyiga waddanka Suuriya. Dagaaladaas oo daba yaalla weerar aad u culus oo xoogaga IS Islamic State ay wiigagii ugu dambeeyay ay ku qaadeen qaybo fara badan oo ku yaalla qaybo ka mid ah waqooyiga iyo bartamaha Ciraaq, sidoo kale qaybo ka mid ah waddanka Suuriya. Dagaaladan ugu dambeeyay ee xoogaga IS Islamic State ay ku qaadeen magaalada Kobane oo ah magaalo ay leeyihiin dadka Kurdida ah ee ku dhaqan waddanka Suuriya ayaa waxa ay daba taala weerar isdaba jooga oo ciidamada IS ay ku qaadeen magaalada Kobane maalmihii ugu dambeeyay. Dagaaladan ugu dambeeyay ee kasoo cusboonaaday waqooyiga waddanka Suuriya ayaa waxa ay ahayd dagaaladii ugu xumaa muddo laba bilood ah ee ay qaadeen xoogaga IS Islamic State ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo waddanka Suuriya. Dhinaca kalena dadka kafaalooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa sheegay in dagaaladii sidoo kale weeraradii aadka u cusla ee ciidamada cirka Mareykanka iyo xulufadiisu ay ku qaadeen IS Islamic State aanay haba yaraatay waxba ka bedelin xuduudda military ee ay leeyihiin xoogaga IS Islamic State. Xoogaga Taliban ayaa iyaguna waxa la sheegay in ay dagaalo aad u culus ay ku qaadeen fadhiisima ay leeyihiin ciidamada militariga, sidoo kale booliska waddanka Afghanistan, xarumo badan oo ku yaala bariga, sidoo kale bartamaha waddanka Afghanistan. Weeraradan ugu dambeeyay ee ay qaadeen xoogaga Taliban ayaa waxa la sheegay in ay ku dileen in ka badan 530 askari oo ka tirsan ciidamada Afghanistan, taasoo laban laabaysa muddooyinkii ugu dambeeyay weerarada aadka u xoogga badan ee xoogaga Taliban ay ku hayaan ciidamada Afghanistan. Xoogaga Taliban ayaa sidoo kalena sheegay in ay qorsheynayaan weerar ismidaamin ah oo ay ku qaadaan qaybo fara badan oo ku yaalla magaalada Kabul oo ah xarunta ay degan tahay dowladda waddanka Afghanistan, iyagoo dhinaca kalena sheegay in ay diyaarinayaan weerar aad u culus oo ay ku qaadaan fariisimo military oo ay leeyihiin xoogaga amaba ciidamada militariga waddanka Afghanistan. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada Afghanistan ayaa isagana waxa uu sheegay in ay jabiyeen weerar aad u xoog badan oo ay soo qaadeen xoogaga Taliban, isagoo sheegay haatan in ay marka
marka ka qabsadeen tuulooyin dhowr ah oo ku yaala bariga wadanka Afghanistan. Xoogaga Taliban ayaa iyaguna waxa ay ballan qaadeen in ay laaban laabayaan weerarada ay ku hayaan ciidamada Afghanistan, sidoo kale xoogaga sheeye ee ku sugan dalka Afghanistan inta ay socoto bisha barakeysan ee Ramadaan. Wararka kale caalamkana waxaa ka mid ah dalka Faransiiska iyo waddanka Mareykanka oo isweydaarsaday eray aad u culus kadib markii ay soo shaac baxday isla markaana ay fashilisay shabakada WikiLeaks in ciidamada CIA-da waddanka Mareykanka ay si toos ah u dhageysan jireen madaxweynayaasha waddamada waddanka Faransiiska. Talaabadan ayaa sababtay in ambaasadarkii waddanka Faransiiska ee u joogay magaalada Washington dib loogu yeero, iyadoo labada madaxweynena ay xalay ay ku wada hadleen khadka taleefanka iyadoo raaligelin aad u xoog badan u ka bixiyey madaxweynaha waddanka Mareykanku dhageysashada la dhageystay ama ciidamada CIA-du dhageysashada ay dhageysteen madaxweynaha waddanka Faransiiska. Dalka Faransiiska ayaa sheegay in ay xiriirka u dhexeeya dalka Mareykanka iyo waddanka Faransiisku uu marayo meeshii ugu xumay taariikh abid. Madaxweyne ku xigeenkii waddanka Burundina waxa la sheegay in uu dalka isaga baxay kadib markii hanjabaad aad u xoog badan ay kaga timid ciidamada waddanka Burundi. Talaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweyne ku xigeenkii hore ee Burundi uu dhaliilo aad u xoog badan u soo jeediyey madaxweynaha haatan talada haysta oo la sheegay markii saddexaad in uu doonayo in uu ku soo noqdo jagada madaxtinimada waddanka Burundi. Halka daawadeel waxay noogu dhamaaday war wixii dalkii dabadabaanu idinka hayno idinka imanaya telefishinka qaranka Soomaaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiinta telefishinka qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadeel idinkaga tegaynaa inta aynu aragtay noocan oo kale hawada ku kulmayno. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kalena Ramadaan Kariim.